gudoomiyaha xigeenka gobolka mudug ayaa maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayo in lagu khaarijiyo meel ku dhow cisbitaalka magaalada Gaalkacyo halkaas oo qarax lagu leeyahay. Ku dhawaad 8 qof ayaa la sheegay in qaraxaasi waxyeelo ay ka soo gaartay, iyadoo ciidamada amaanka ee magaalada Gaalkacyo ay wadaan baaritaano la xiriira sidii loo ogaan lahaa kooxaha ka dambeeyay qaraxaasi. Wariyaha Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo. inta la xaqiijiyay 8 qof oo shacab ayaa ku dhaawacmay kadib markii qarax lala eegtay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka mudug Axmed Muuse Nuur Yare, kaas oo ka dhacay dhinaca dambe ee isbitaalka guud ee gobolka mudug. Dhaawacyada 8-da ayaa intooda badan ku dhaawacmay qaraxii labaad oo dhacay kadib markii dadweyne badan ku xoomeen meesha uu ka dhacay qaraxii koowaad, kaas oo ka badbaaday gudoomiyaha ku xigeenka gobolka mudug Axmed Muuse Nuur Yare. Qarax baa la igu talagalay, qaraxii waa dhacay, gaari unbaa wax gaareen, qaar hore oo dhan wax ka gaareen, aniga hal xaba ima gaarin, xataa masasin alxamdulilah waxba ima gaarin. Dad ila socday laba qofa, qofna waxma gaarin. Wiil yara xoogaa diryaamay, laakiin waxaan ka xumahay markii meeshii laygu talagalay layga qaaday oo isku duwaha isbitaalka in Sheekh Ibraahim uu gaari sii saaray Abdinaasir Sheekh Ibraahim, meeshii qarax baa ka dhacay, dadku uu ku soo buuqay, dad badan baa wax gaareen, dhimashee dhaawac ba way leedahay. Hadda gabar dhalatay baa laga sheegayaa, laba qof oo liidataa laga sheegayaa, nin baan u diro intaa ii soo tabiya, naftoo isbitaalka waa tegey, laakiin dabaday baa maarata dhaawaca badan la keenay. Waxba ima gaarin. Labadaa qarax oo isku xiga oo isku meesha la gashay oo isbitaalka dhinaciisa ah, Ilaahay wuu iga badbaadsiiyey. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka mudug Maxamed Xuseen Aadan oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in la soo gaarsiiyey laba dumar iyo lix raga oo qaraxyadaasi ku soo dhaawacmay ayna haatan la tacaalayaan xaaladooda caafimaad. Maanta waxaa dhacay shil. Shilkaasi marka annaga isbitaal ahaan waxaana soo gaaray 8 dhaawac. 8-daas dhaawac waxay ahaayeen laba gabdhood iyo muxuu ahaa iyo lix raga. Lix ka mid a dhaawacyadaasi aad iyo aad bay u fudud yihiin oo waxaan filayaa say u badan yihiin isla markaanba gurigooda aadi karaan. Laakiin laba ka mid a dhaawaca midna waxaa ka soo gaaray gacanta iyo meeshay isa galaa cuudda iyo muxuu ahaa iyo soxolku oo soxolka, midna dhaawac ka soo gaaray madaxa oo ku aadan meesha wejiga dushiisa ah. Labadaas dhaawac ayaan la tacaalaynaa, takhaatiirta ay khusayso ayaana gacanta ku haya. Kiif jabniinka waxaan gudbinay Dr. Saalax Istaarka GMC-ga, kii kaloo madaxaana annaga ayaa gacanta ku haynaa, hadda salada qaliinka ayuu ku jiraa. Waxaan u rajaynaa Ilaahay caafimaad degdega inuu siiyo. Laamaha ammaanka gobolka mudug ayaa sheegay inay baaritaanno ku hawlan yihiin mar walba uu qarax dhaco, baaritaanadaas oo natiijadiisa aysan dib ku ogaan shacabka ka dhul sugaya xaqiijinta ammaanka. Dhinaca kalena ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay qaraxyadan oo la sheegay inay ahaayeen nooca dhulka la geliyo meelaha fofogna laga hago, waxayna qaraxyadani kusoo beegmayaan xilli ammaanka magaalada Gaalkacyo muddooyinkii dambe u ahaa mid soo hagaagaya, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo mas-uul ka tirsan gobolka qarax lala eegto. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kilsan TV, Gaalkacyo.